safarada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxa ka socda dayactir ballaaran oo dib loogu dhisay safarada waxaana ka qayb qaadanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaalida ee Kampala ka howlgala qaarkood oo qaybsana warfaafinta safarada Soomaaliya ee dalka Uganda Fido Maxamuud Fido oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa u sheegay in dayactirkaasi hadda meel fiican marayo oo wax weyn laga bedelay bilicdii safarada waxa safarada ka socda dayactir ballaaran oo isxilqaan ah oo noocis oo kale ah aan lagu sameeynin 30kii sano ee ugu dambeeyay waxaan isxilqaankaasi ka qayb qaatay oo gacan ka geystay ilaa hadda laba shirkadood iyo ashqaas muwaadiniin Soomaaliyeed iyadoo ay jiraan ballanqaadiyo ah inay ka qayb qaadan doonaan dayactirka shirkada Soomaaliya qaybaha dhiman safarada ayaa dhamaan laga bedelay muqaalkeedii hore oo burbur badan ka muuqday iyo dayac waxaana ka socda sida aad aragtaan shaqo ballaaran oo lagu dhisay qaybaha kala duwan halka dhismo cusub lagu soo darayo sida gidaarka safarada oo ku hareeraysan maadaama markii hore uu ahaa xindaab siliga safiir Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii loo dhisi lahaa safarad qurux badan oo leh bilic soo jiidasho leh oo u qalanta qarankeena Soomaaliya in loogu adeego safarada Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa waxaa la dhisay bilowgii 1980-yadii iyadoo dhismaha safarada ay tahay dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya oo lagu iibiyey hantidii dowladda mana jirin dayactir weyn oo lagu sameeyey safarada burburkii kadib Yuusuf Maxamed Macalli Shamiir warbaahinta qaranka